waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dawladda Hirshabeelle Mudane Cabdullaahi Maxamuud Gacal iyo mas'uuliyiin isugu jira xeer laaliyaal iyo qareeno ayaa maanta soo gaaray xarunta maxkamadda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay u dhaariyaan kaaliyaal iyo mas'uuliyiin hore loo soo magacaabay kuwaas oo isugu jira degmada Balcad iyo gobolka. Wafdigaani waxaa xarunta maxkamadda ku soo dhaweeyay gudoomiyaha maxkamadda degmada Balcad Yaasiin Cali Abbas Dalaad Sacdi iyo gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Qaasim Cali Furdug. Soo dhaweyn kadib waxay u kurgaleen dhaarinta iyo isxaq wareysi. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka. ugu horeenna gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa madasha ka hadlay. Awalna waxaan u mahadcelinaynaa gudoonka baad garsoorka ee dowlad goboleedka Shabeelle oo mar walba kusoo naqnaqda ugu horeeyaan gudoomiyaha maxkamadda sare ee xeelaaliyaha xeelaaliyaha guud ee kusoo naqnaqdeen degmada Balcad garsoorkeeda si uu meel fiican u gaari lahaa. Maanta ay soo dhammaystireen ay keeneen labada kaaliya ee dhammaystirku waa maxkamadda degmada. Waxaan leenahay waa idinkaga mahadcelinaynaa. Bulshada reer Balcadna waxaa leeyahay garsoor cadaaladaha joogo waa ujeedin in garsoorka dowlad goboleedka Shabeelle uu kusoo naqnaqanayo degmada maadaama ay tahay degmadii caasimada xuduud kala lahayd ee ku laga galay Shabeelle. Garsoor cadaaladaha jiro, garsoorka loo soo doonto degmada, wixii khilaafaad iyo wixii xaalad ah garsoorku ku filan yahay diyaar u yihiin inay qabtaan. Xeer laaliyaha guud ee maxkamadda Hirshabeelle garyaqaan Garaad Axmed Cado ayaa ka hadlay munaasabadan dhaarinta ahayd asiguna kusoo dhaweeyey mikrofoonka gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabeelle Cabdullaahi Maxamuud Gacal. Mana arag runtii degmo la mid ah oo sida ula shaqeeyey ula shaqeysay garsoorka. Aadan gudoomi kaaga mahadcelinayaa, Ilaahayna ku siyaadiyo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay cadaaladda dadkii anfacdaa. Qof kastaa heena wuxuu u baahan yahay cadaalad. Inaan anagu marka aan ka shaqeyno cadaaladdii meel kastoo aan joogno iyo mahma kaan meel kastoo aan nahay waajib ayay nagu tahay, waana tegaynaa meel kasta oo muxuu ahay loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ula dardaarmaynaa garsoorka degmada. Ilaahay wuuna amray waidaa xakamtum an taxkumuu bilcadli, haddii aad dadka xukumaysiin cadli dhexdooda ku xukuma. Marka waxaa laydinka rabaa cadli, waxaa laydinka rabaa dacwadaha inaysan daahin, iyadoo bayiinadana la sugaayo oo dacwada sida sharcigu qabo la raacayo. Waxaa la rabaa haddana inaysan daahin oo aysan dadku lugu'in, waayo dadka haddii dacwaduhu ku daahaan cadaalad darraday ka mid tahay. Haddaan qofka aan dacwadiisa la dedejin cadaalad darraday ka mid tahay. Waxaa kaloon aan aad u rabaa inaan u caddeeyo, haddaan qareen jirin un dadka ishaysta si sharciga sharci aqooneed oo dacwada loo muujiyo aynan jirin. Dacwada Sainsbury waa qabyo. Sadiq Socdaal, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.